دكتور علي معو أويس أو كميدا دقاتير تصوماليات أيا شيئا إنو مغالدا مقدشو كهول قلي دونو إلا شريو طبنكا بشان ديسمبر سيدو كلي واحا أو كهالي عذرك عصوب هاتن دونيدا كدلا عي أوميكرون واربحين تاني وحا مغالدا مقدشو إنو غصو ديرتي ورياها يغا سعودي حاجي محمد دكتور علي معو أويس أو آد أختر صوماليات كنا تخصصي عذرادا قود عذرادا هاوين كيا نرفاها لهنا قبرتك بدن صدن سندود اللان قاعنتي سدبو اوغو داري بوكانا صوماليات وكل جوغة دالك يدبا ديسا ايا شاقين حارون ديس انترناشنال هوس بتالي مغالا دا مغدشو وقوسي سوغنانا يو إلا يا فريق طبان كبشان ديزيمبر داختار كا ايا دين عكلا شاقي ان وحي كدن بيشان ايا طبان كبشان و آدي دونو حارون ديس انترناشنال هوس بتال اي مغالا دا نيروبي هالكاس و شاقي ان وكا دافوري دونو ما او International Hospital oo ku yaala gudaha magaalada Nairobi waxaan rabaa inaan u sheego umada Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho meel kasto oo dhan iyo gobollada dalka in aniga aan joogi doono maanta oo ah runtii bisha 8 ee tahay oo December ilaa 14 ka December inaan shaqeyn doono wixii 15 ka bacdina inaan magaalada Nairobi hadoo Alla idma aadaayo ayaan rabaa inaan u sheego qof Alla la qofki daneynayna waxaan leenahay isbitaalkayga oo mitqana ah maaragti ku yaala degmada Bondheere boostada isgaarsiinta dabadeeda ku soo dhawaadaan leenahay International Hospital and General Clinic ee Muqdisho qof allah la qofki daneynaya maanta oo 8 bisha ah ilaa 14 ka wadna heli kareysa ka bacdina isbitaalka uu furan yahay waa shaqeynaya istaqaatiir kala joogta laakiin aniga ma joogo qofkii raba aniga inuu ila kulmo ilaa 14 ka fursad baad haysataa soo dhawaadaan leena dhinaca kale doktor Cali Muxuu Hawees ayaa ka hadlay cudurka dilaaga ee COVID-19 oo wajigii afraad ee Macron dunida ka soo shaac baxay isagoona bulshada Soomaaliyeed kula daarmay inay iska ilaaliyaan halista cudurkani cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag ka daba tag ma leh cudurkan oo ka dilaacay South Africa kuwa anaga dadkayga ah oo ka anaga dhashay ee jooga South Africa waxaan leeyahay Allah badbaadiyo cudurkaas waa khatar ay laftigooda iska taxadareen dadka inta jooga iyo kuwa dibadaha jooga waxaan leeyahay Omicron ama Omicron waa khatar hadda dadka Yurub jooga iyo kuwa Mareykanka jooga iyo ayaan weliba khaasatan u sheegayaa inuu cudurkan cudur xun yahay oo ka hortag u leeyahay cudurkaas wuxuu leeyahay ka hortag afkaaga inaad ka xirato hadda Mareykanka waxaa la soo saaray oo la leeyahay waa in afka la xirtaa ayagoo weliba 3 cirbadood qaba ayaa la leeyahay ha la xirto afka Mareykanka waxaa ka socda cirbadii 3aad oo booster la dhahay ayaa ka socda oo la siinaya marka waxaan leeyahay ka hortagisa ayaa fiican laakiin ilaa hadda waxaa la og yahay dadka talaalka qaba inuu cudurkan ku dhaceynin haduu ku dhacana oo dhibaato badan gaarsiinayn laakiin kii aan talaaleen inuu dilayo ilaa baa wax dila caafimaadkana ilaa haya marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey ka hortaga oo afka ka xiro bulshada isku imaanaysa ka dheerow arooskii allabariga ka dheerow maqaayada la isku imaanayo oo shaah lagu cabayo la isku xafladaynayo laftigeeda ka dheerow caweyska waxa la yiraahdo inta jimciye la isku yimaado la boodboodayo taasoo ka dheerow haddii kale cudurkan dhibaato badan buu keenayaa ilaahay nooma keeno soomaaliya hadduu yimaado horta kolleyba wax xukumay weyn doonaan wax xukumo ayay weyn doonaan ilaahay nooma keeno marka taasu waa taas waxaa kaloo jira ka hortaga oo ka mid ah tallaalada oo adduunka ka jira sida biotech Pfizer sida Moderna sida Johnson and Johnson sida AstraZeneca oo anaga noo yaala Soomaaliya meel kastaba noo laga heli karo iyo Sputnik mid la yiraahdo Russia laga helo marka haddii aad fursad u hesho waxaan idin leeyahay istilaal tallaalkaas qaado ha ka jixin jixin Suudi Haaji Maxamed TV عالمي كلسن مقدشو
أبك الذهب بلاس يا عصريين تأديجي لشركة الذهب شيل. معمل موقع شركة الذهب شيل أيكون سكر لسي. أبليكيشن كالذهب بلاس أو كوف ليدنا يا إسلام مركز شيل أكون كوبية. بمن ببهيها أديك إي ذهب ذهب بي إلى أديجي لشركة الصمتل. ولبا ذهب بلاس وحات أبو استعمال كرتها. دل إيه دبده. أديك والله عقود ركرا قف كرا. وحكوا يبسن كرا. حولات دبده تسمين كرا. العق دجان كرا. كلامات بحكي كرا كون كاك الذهب شيل. إن كبرن بقول يلحي لا تنظروا عالم كا. ayaa si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa haddii kasta adigoo la socon kara dhamaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus markasta iyo maal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لاش